بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سوروا ما كاردي كسروا هذا بعدين السوشيال كا جالس كسديدات يعني شابتر كي شناب أمريكا كهاليا حنونا ده حلستا إن أردو أردي حنونا ده حلستا هي عاد بي أفر بني لكن ما توحنا كهالينا أما قصوا قالينا حنو كلوا يقانو HIV AIDS een sabtoobiga casharkeenu ardayay wax noqonayaa HIV AIDS wax noqonayaa een sidoo kale ardayga wax laga rabaa markuu casharka qaato inuu qeexo ama defend gareeyo ama dheema muxuu ahaa wax lagu magacaabo HIV een sidoo kale inuu avoid risky perception inuu ka fogaado ama muxuu ahaa dhindhay waxyaalaha perception laga haysto ama waxyaalaha laga aaminsan yahay HIV oo ah infection sidoo kale in prevent la sameeyo kortog AIDS-ka ama HIV AIDS. Okay, haddaynu ku galo casharkeena definition-ka HIV waxa weeye horta AIDS-ku is deadly new disease. Waxaanu waqti hore soo shaacbaxay kuwaas oo la dhaho ama ku faafa ama loo yaqaano sexual transmitted disease. ardayay xanuunkan wuxuu soo shaabaxay ama soo ifbaxay 1981-kii ilaa 1983-kii ayuu soo ifbaxay ama soo shaabaxay saan hore ugu soo sheegnay taariikhda dunida. Ardayaal waxa lagu qeexi karaa AIDS standing for acquired immune deficiency syndrome in a group of disease. Wuxuu la dagaalamaa habdhiska difaaca wuxuuna ka mid yahay qayb ka mid ah cudurrada. AIDS waxa loo yaqaanaa xanuunka magaciisa laakiin kansar waxa sababa fayras lagu magacaabo HIV. HIV kaasoo la micno ah fayraskaasoo daciifiya ama la dagaalama unugyada jirka bini'aadamka. Sidoo kale ardayay maxaa sababa cudurkan AIDS-ka magaciisa loo yaqaano waxyaalaha sababa ardayda waxa weeye HIV ayaa sababa magacuna waa AIDS waxaana loo yaqaan AIDS waa maxay waa infection wuxuuna horseedaa inuu burburiyo ama la dagaalamo habdhiska difaaca ee bini'aadamka. HIV infection leads to destruction of immune system. Marka haddii loo maxaa sababa AIDS waxa sababa fayras lagu magacaabo HIV infection kaasoo horseeda to the destruction burburinta habdhiska difaaca. Factoriska uu ku faafi karo xanuunkani waddan ugu faafi karo ama dad ugu faafi karo maxaa ka mid ah kow in wacyigelinta la yareeyo faraha laga qaado aan waxba isku sheegin markastoo wacyigelintu badato waxaa imanaya in dadkii feejignaadaan. Sidoo kale lack of information in wax xog akhbaar laga haysanba sidoo kale in layska dhiga tiro wixii aanba waxba laga soo qaadin oo loo waxaas waa khuraafaad iyo wax jiro maaha oo micnaha laga soo qaadinba wax aan meesha oolin waxay ka mid tahay siyaafuhu ku faafi karo xanuunkan. Sidoo kale inay dadku social migration mobility sameeyaan isku socod markaas iyadoo markaas layska warhayn waxyaalaha dadkaasu xanuunada inay qabaan in kale sidoo kale conflict ama isku dhac dagaal oo markaas dad dagaalameen oo markaas muxuu ah dhiiggoodii ama waxyaalahoodii ay markaas isku hayaan ay isla falgaleen iyadana waxay faafisaa xanuunka. Modes of transmission sidee ku faafaa sidee ku gudbaa xanuunkan marka sidee ku gudbaa wuxuu ku gudbaa blood transfusion indhiig la isku shubo qof xanuunkii qaba indhiig laga shubo qof kale oo caafimaad ah. Qodobka labaad sexual contact inay galmo dhacdo galmadaas hawo badnaatee galmo xaaraana inay dhacdo ama inay galmo dhacdo ayuu ku faafaa xanuunkaas.
شير نيدلس إن لو ذاقو إربلا سينجها قف حنوسن سينجلا قط دري إن السوق عضو أو قف كل حافظ قبة لقط تلعلو سلمر كاس نركا حكول لسين حنو كاسي قف كاس قط تلعلو سالو قول على كرامك سالو قرتي كرا سالو قرتي كحنوك كو دونوت شير نيدلس هو ذاقين إربلا إربط إنه وذاكتان سكيل عالي أما إن إربط قف حنوسن لقود دري إن عادي قال لقود درو حسمين تعال صح كورتك الساعة إن أذكرتك تو حنوك عن سوشي يعني مجي عيسى رأي قانو عيدس all blood the man ديجا تذكر لقود شوية should be screened وين لتشك ريا إنت قف ليك لقود شوين وين check up المريا لتشك ريا كبار check up مكال مريو كبار قف كاس لقود لقود شوية ديجا Okay, for the Aedes virus, avoid, careful go, illegal sex. Galmada sharciyada ah, careful go, yada waxay ka mid tahay waxyaalaha in laga badbaadi karo muxuu aha HIV AIDS. Safe time iska marka calaamaduhu soo farbadeen xanuunkan aad u badeeyeen. Loss of weight baan dhiri, qofka oo miisaanku soo dhaco loss of appetite qofku oo matad ku sheeraa cuntadii u dhadhan weedo oo markuu cuntada cunay cuntada ka soo istaagayso fuuq bax inuu qofki fuuq baxo inuu qofki matag keeno matago matagiisu badanaa markuu wax cunow soo celiyo inuu habki difaaciisu ama jirki difaaciisu uu yaraado ciifo oo xanuunada u sahlanaado sidoo kale skin rashes inuu jirki xajiin ku kacdo isxuqo sidoo kale inuu habeenki markuu hurdo kale jawigo degan ama xaaladu aad u habi u ah dhidido dhididkaasna waxa keenaysaa marka waxa ka mid tahay marka safetyniskii ama calaamadihii lagu yaqaanay ifishka loo yaqaano HIV Okay, ardayay intaa ku soo koobnay chapter 5 oo ahaa ama ka soo qaadanay acute illness xanuunada halista ah hadeenu su'aalaha galo su'aasha koowaad waa maxay macnaha erga AIDS waa maxay macnaha term AIDS ba sheegaysa okay su'aasha labaad ardayow write terms of AIDS sheeg eriyadu ka kooban yahay AIDS su'aasha saddexaad write two ways sheeg laba hab uu ku faafo AIDS وبالله التوفيق هذا ما سنتهين محفلي هنا عشق الله سعوتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته